nabadeed daawadayaal dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka wargeysyada caalamka anigoo maxamed nuur maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaya wargeysyada toddobaadkan ugu door karoon qodobada sida gaarka ah aan dul istaagayo waxaa ka mid a wargeyska lagu magacaabo sacuudi gaaseed oo ka soo baxa dalka baxrayn ayaa daabacay in dowladda waddankaasi ay 50% ugu talagashay shaqaalaha ajanabiga ah iyo muwaadiniinta uu saameeyey iyo shirkadaha muddada 3 bilood ee COVID-19 ama viruska corona ay siinayso mushaaraad warbixintaasi oo uu qoray jaraa'idka sacuudi gaaseed dowladda baxrayn ayaa sheegtay isniintii in ay sii wadi doonto in ay siiso 50% mushaaraadka muwaadiniinta dalkaasi iyo qaar ka mid ah shirkadaha shaqaalaha ka shaqeeya kadib markii muddo 3 bilood ah uu cudurka safmarka ah ee coronavirus uu haleelay laga soo bilaabo bishii Oktoobar iyo ilaa iyo Diseembar sida jaraa'idkan Sacuudi Gaaseed uu qoray warkan waxaa baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Baxrayn go'aankan ayaa dhacay xilli kalfadhiga shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayay amiirka leh dhaxalka dalka Baxrayn ee Salmaan bin Xamed Al Khaliifa oo sheegay in uu uga faa'iideyn doono 23,000 oo ka mid ah muwaadiniinta Baxrayn iyadoo ay 4,000 oo ka mid ah shirkadahana ay sidoo kale ka faa'iidi doonaan dowladda ayaa dusha u ridatay 100% mushaaraadka laga soo bilaabo bilihii Abriil ilaa iyo Juun oo 50% ay siisay waaxyaha iyo dad yooga shaqaalaha ee uu saameeyey cudurka coronavirus laga soo bilaabo bilihii July ilaa iyo September kalfadhiga shirka wasiirada ayaa sidoo kale lagu amaanay dadaalka iyo khudbadda boqorku uu ka jeediyey kulanka 75-aad ee kalfadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaa oo mar kale uu ku cadeeyey ahmiyadda dhowrista nabadda iyo mustaqbalka ifaya ee dalka dadka Baxrayn halka ay ka taagan yihiin si loo helo nabad loo dhan yahay iyo dhisma dowlad ay leedahay Falastiin oo ay caasimadeedu tahay bariga magaalada Qudus taa oo ku saleysan hindisaha carabta jaraa'idkan Sacuudi Gaaseed ayaa sidoo kale wariyay in kuwa ka qayb galay saarista caafimaadka iyo ka warqabka la socodka dadka lagu sameeyay tijaabooyinka COVID-19 isagoona intaasi ku daray in boqorku ay sidoo kale u cadeeyay in 6,000 oo ka mid ah mutadawiciin la helay kuwa oo 6-7 ee u dambeysay ka shaqeynayay arrimahaasi jaraa'idkan Sacuudi Gaaseed ayaa sidoo kale wariyay in golaha wasiiradu ay xuseen in wacyigelinta dadaalka bini'aadnimada iyo sidoo kale ay soo bandhigtay waxyaabaha ay muwaadiniinta dalka Baxrayn iyo dad yooga kale ee ku nool ee laga taageerayo dadaalada xagga qaranka ee loogu gol leeyahay la dagaalanka viruskani jaraa'idka ayaa warkiisa ku soo gunaanaday in golaha wasiiradu sidoo kale xusay ahmiyadda xaqiijinta in ku dhow 1,700 mutadawiciin ah oo ayagu damaanad qaadaya guusha laga gaaro dhinaca caafimaadka si loo xaqiijiyo in dadku ay yihiin kuwa badqaba islamarkaana hela daawooyin saameyn leh ee dhammaan u siman yihiin aadanaha Baxrayn ayaa sidoo kale ku amaantay guulaha dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca bini'aadnimada ee boqorka dalka Kuwait Amir Sheikh Sabah Al Ahmed Al Jabir Al Sabah oo isagu helay aqoonsi caalami ah markii uu sidoo kale amiirku ku dadaalay sidii saameyn arintaasi wanaagsan looga yeelan lahaa golaha wasiirada ee Baxrayn ayaa sidoo kale ku baaqay yareynta xiisadda u dhaxeysa Azerbaijan iyo Armenia iyo gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh waxaana ay mar kale iftiimiyeen in ahmiyadda weyn ee dhinaca wadahadalada nabadda si loo xalilo kala duwanaanshiyaha shuruucda caalamiga ah ee dhinaca golaha ammaanka iyo go'aanada ee qaramada midoobay si markaa loo dhaliyo nabad iyo xasilooni ka dhalata gobolka iyo guud ahaan caalamka bixintaasi waxa ay tii qortay The Saudi Gazette haddii aan markana u leexdo dhinaca iyo wargeyska East African Standard ama Afrikada Bari Standardka ka soo baxa
ayaa waxa uu wax ka qoray dawladda Mareykanka safiirka u fadhiya magaalada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu heshiis dhinaca la dagaalanka saboolnimada ama yareynta iyo dib u dhiska iyo koritaanka dhaqaalaha dalka uu qalinka kula duugay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadaasi oo uu qoray jaraa'idka Afrikada Bari Standard ama East African Standard safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wada saxiixay heshiis ujeedadiisu tahay yareynta deynta sidii lagu qafifin lahaa ee lagu leeyahay dalkeena Soomaaliya oo ay ku leeyihiin saddex hay'adood oo dalka Mareykanka laga leeyahay kadib markii la gaaray heshiiskan oo ku yimid saddex marxaladood oo lagu dalbanayay in la joojiyo deemanka bishii Maaj sanadkii hore Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay hay'adaha deeqbixiyasha ay deemanka ka qafifiyaan kadib markii ay sidoo kale fulisay isbeddel hanaan dhinaca maaliyadda ah oo taariikhi ah oo aad muhiim u ah iyadoo loo marayo habka lagu qafifinayo deemanka si markaasi loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya oo ka mid ah wadamada soo koraya. Warbixintan oo uu qoray jaraa'idka East African Standard ayaa sheegay in heshiiska uu dhacay, waxaana la xusay in dadaallo dheeraad ah ay Soomaaliya u horseeday inay gaarto halkii ugu dambeysay ee heerka gabagabada. Mareykanka ayaa sheegay inuu ka cafiyay deemanka, waxaana uu ku dhawaaqay in ka badan $1 bilyan oo deema ah in laga cafiyay Soomaaliya. Mr. Yamamoto ayaa xusay in Mareykanku uu Soomaaliya ka gacansiinayo dhinaca dadaallada dib u habeynta koritaanka dhaqaalaha. Wargeyska soo xiganaya hadalka safiirka ayaa qoray ka shaqeynta hanaanka deen qafifinta waxa ay u ogolaatay in mar kale Soomaaliya ay hesho taageero dhaqaale oo ku timid hay'adaha xagga maaliyadda ee dunida si ay u maalgeliyaan yareynta saboolnimada iyo koritaanka dhaqaalaha ayuu yiri sida jaraa'idkan uu qoray. The East African Standard Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu Soomaaliya kala shaqeeyo sidii arrimahan lagu taabagelin lahaa waxana uu sheegay in Soomaaliya dadaalka ay wado uu Mareykanku aad ugu faraxsan yahay inuu door firfircoon ka geysto ama uu ka ciyaaro xaqiijinta guulaha dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dadyooga Soomaaliyeed markana aan idin soo qabto wargeyska ka soo baxa dalka Britain oo lagu magacaabo The Guardian ayaa qoray sheeko aad u xiiso badan. Waxay sheekadan sawir ka bixinaysaa gabar uu dhalay nin ka mid ah dadka godadka macdanta laga qodo ka mid ah oo gabadhiisa ay ka mid noqotay kaalinta koowaad ardayga ka galay imtixaankii xilligan ee dalka Afghanistan ka dhacay. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Shamsiya Alisida waa 18 sano jir waxa ay ka soo dhexbaxday 700,000 oo arday ah oo ardayda dugsiga sare waxa ay u baastay oo ay markaan ay heshay jaamacad. Wargeyska The Guardian waxa uu soo qaadanayaa dalka Afghanistan oo ka mid ahaa wadamada muuqaalka dhinaca waxbarashada haweenka sida weyn looga reebo iyo heshiiska cusub ee dowladda dalkaasi ay la gashay dalka Afghanistan. Shamsiya Alisida oo 18 sano jir ah iyo hooyadeed ayaa ku sugan gudaha magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan halka oo ay ku nool yihiin hooy ay ka degan yihiin magaaladaasi. Guulahay ay gaartay ayaa ku qasbay in hambalyo kala duwan ay uga timaado dad ay ka mid yihiin ergey kala duwan oo caalamka ah iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Xamiid Karzai. Gabadha oo uu dhalay nin godka macdanta qoda ayaa waxa ay kaalinta sare ka gashay imtixaankii u sahlayay in ay gasho jaamacad isla markaana waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto sidii ay ku noqon lahayd dhaqtar. Shamsiya Alisida oo 18 sano jir ah ayaa ka soo dhexbaxday 700,000 oo arday ah dalkaasi ah sida ay warisay wasaaradda waxbarashada dalkaasi oo sheegtay in taasi kaliftay in hambalyo ay ka timaado dhinaca madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Xamiid Karzai iyo ergey uu ku jiro siyaasadaha danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya dalkaasi Afghanistan. Jaraa'idkan The Guardian
oo kasoo baxa dalka Britain ayaa sidoo kale qoray in dabaaldegyadu ay soo ifbaxeen waqti xasaasi ah xilli Afghanistan iyo wada hadalada ay ka socdaan dhinaca kooxda Talibaniyiinta kuwa oo horey ugu caan baxay inay gabdhaha ka joojiyaan goobaha waxbarashada markii ay xukumeeyeen dalkaasi sanadihii u dhaxeeyay 1997 ilaa 2001 jiraaydkan The Guardian ayaa sidoo kale wariyay in Alansida ay sheegtay in aanay u ogolaanin in siyaasadu ay ka hor istaagto waxbarashada waxaana ay tiri waxaan anigu qabay cabsiyo ku saabsan in talibaniyiinta ay markala soo noqdaan laakiin waxaan doonayaa in aan markaasi ay timaado in aan iga lunto rajadii aan qabay maxaa yeelay riyooyinka aan qabo waa kuwo aad u weyn oo ka ballaaran cabsida aan qabo waxay sheegtay in aabaheed oo ka shaqeeya godka mid ka mid ah kuwa laga qodo dhuxul dhagaxda iyo macdanta ee waqooyiga dalkaasi Afghanistan uu soo raray qoyska dhinaca magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan si uu u xaqiijiyo in ay gabadhu ay hesho waxbarasho. Jiraaydkan The Guardian ayaa soo xigtay hadalka gabadha waxaana uu qoray waxa ay ahayd masiibada qoyskayga in ay ka shaqeeyaan inaan gaaro heerkan. Waxa ay ahayd riyo aan qabay ilaa iyo haatan inaan barto dhinaca daawada ama medicine-ka si aan ugu shaqeeyo dadkayga ayay tiri. Alisida Taliban ayaa sheegtay inay wax ka bedeshay qorshihii ay gabdhaha ugu ogolaan jirin inay tacliinta tagaan waxana ay sheegtay inay ogolaanayso gabdhuhu inay wax la bari karo maadaama ay jirto dad badan ay qabaan in xuquuqda haweenku ay sii xumaan karto hadii kooxdu ay mar kale saameyn weyn ku yeelato ay soo ceshato saameynti ay ku lahayd bariga gudaha dalka Afghanistan. Jiraadka The Guardian ayaa qoray in 2.2 million oo gabdhaha dalkaasi ah ay weli banaanka ka joogaan goobaha waxbarashada iyadoo ay in ka yar 300,000 haweenku ay yihiin kuwa waxbarta sida ay wariyeen hay'adaha jamciyada qurumaha ka dhaxaysa. Jiraaydkan oo soo qaatay hadalka mid ka mid ah danjire sihaye u ah safaaradda Mareykanka ee dalka Afghanistan ninka lagu magacaabo Rose Wilson oo bogisa Twitter-ka ku qoray ayaa sheegay kelmada ay ka mid yihiin waxa ay tahay iftiinka iyo weynaantaada ayaa ah mid aan la dafiri karin si la mid ah guulaha waxa ay xaqiijiyeen sida aad horumarka ballaaran Afghanistan aad u sameysay marka loo eego 20 sano ee la soo dhaafay madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Xamiid Karzai ayaa sheegay in guusha ay gaartay Shamsiya Alasida iyo kuwa kale oo aad u daayar ee ka heleen gudaha imtixaankii ay ku guuleysteen uu calaamad u yahay rajo mustaqbalka ifaya Afghanistan sheekadaasina waxay ahayd warbixintii The Guardian ay ka qortay gabadha sida weyn u dadaashay ee Shamsiya Alasida oo 18 jir ah iyo himiladeeda waxbarasho haddaa halkaas kaga gudbo oo aan markana u beero dhinaca iyo Wargeyska lagu magacaabo The Standard oo dalka Kenya ka soo baxa ayaa waxa uu wax ka qoray fariin si gaar ah u taabanaysa dhammaan dadyooga caalamka baryahan dambe dadku waxay u badan yihiin kuwa isticmaala aaladda Android-ka ama taleefanka gacanta oo meel kasta oo adduunka ah qof walbaahi uu gacanta ku sito weerar cusub oo jiraaydkan sida uu qoray The Standard oo qof walba suurtagal ah in lagu sameeyo macluumaadkiisa xagga fariimaha xiriirka dhinaca taleefoonada iyo macluumaadka kale ee ku jira agabkaasi gacanta lagu sito ee taleefoonka smartphone-ka loo yaqaano ayaa jiraaydkan sida uu qoray waxa ay shirkadda Google-ka ay digniin cusub ka soo saartay 16 waxyaabood ilaa iyo 24 applicationo oo ay dadku inta badan la soo degaan inaanay ku dhex dabaqin aaladda ay leeyihiin sababta oo ah waxa ay xatooyo ku samayn karaan aaladdaasi warbixintaana waxaa qortay jiraa'idka The Standard cilmi baarayaal ay wariyeen in ku dhow 16 ka mid ah aalado application oo khatar ah haddii lagala soo dego mobile-ka dhinaca internet-ka ku wanaagsan ee smartphone-ka loo yaqaano si loogu dabaqo isticmaalka maalinlaha ah ee qofka walba uu u baahan yahay
ayaa haddana waxa ay horseedi kartaa in qash ama xatooyo lagu sameeyo fariimaha iyo sidoo kale kontaktiyada ama xiriirada taleefannada iyo macluumaadka kale ee ku jira aaladan ee taleefanka. Jaraa'idkan Standard oo arintan wax ka qoray ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka aaladaha isticmaala smartphone-ka ee dacalada adduunka oo dhan ay gacanta ku sitaan, balse ay tahay haddii ay isticmaalaan aaladan oo ay application la soo degaan oo ay mar kale doonayaan inay qiimeeyaan applicationadu oo ay ku dabaqaan inta ay ka soo dejiyaan internetka, sida ay rasiijaradu ama cilmi baarayaashu ay wariyeen, iyagoo ka digay in 16 ka mid ah applicationadu ay horseedi karaan in fariimahaaga iyo macluumaadka kale ee taleefannada iyo arrimaha kale ee ku dhex jira taleefankaagu la basaasi karo. Applicationada la ogaaday waxaa ka mid ah midka ugu halista badan waa kan loo yaqaano malware-ka oo loogu magacdaro Joker-ka. Warbixintan ayaa lagu ogaaday cilmi baaraha uu sameeyey lagu magacaabo Feral Gandhi oo sharaxaad ka bixiyey in Joker-ka uu ka mid yahay mid ka mid ah bahda malware-ka ugu caansan, kaa oo si joogto ah u beegsada inuu weeraro qalabka Android-ka ee taleefanka. Ka sukow ogaalka ama wadciga aaladan gaarka ah ee malware-ka application-ka loo yaqaano waxa ay sidoo kale la ogaaday in uu dhexmaray application-ka rasmiga ah ee qaybta suuqa ee Google-ha, iyadoo sidoo kale isbeddel lagu sameeyey uu ku sameeyey code number-ka iyo hababka fulinta, iyadoo dhinaca qaabka farsamooyinka kale ee lagula soo baxo taa oo iyadana waxyeelada sii dhiirigelisay. 24 ka mid ah applicationada ayaa waxa ay shirkadda Google-ka ku boorisay dadka isticmaala taleefanka smartphone-ka gaar ahaan Android-ka inay si dhaqso leh isaga tirtiraan isla markaana aanay ku dabaqin ama install gareynin taleefanka. Waxaa lagu guuleystay in 16 ka mid ah ay shirkaddu ka tirto Google Play Store-ka, inkastoo ay 120 kun oo jeer dadka qaarkood ay hore ula degeen. Cilmi baarista ayaa sidoo kale ku dhiirigelisay in dadku ay ka taxadiraan haddii applicationada ay soo dejiyaan telefoonkooda smartphone-ka ay taasi dhibaato u keeni karto. Waxaan uu yiri Mr. Gandhi oo arrintan ka hadlayay in uu kula talinayo in si dhow dareen gaar ah loo siiyo marka loo fasaxayo liiska applicationada si loogu dabaqo taleefanka, isla markaana aad looga taxadiro halisaha ay keeni karaan ogolaashiyaha la xiriira dhinaca fariimaha haddii la dalbado applicationada wicitaanka loo yaqaano kuwa taleefanada ama macluumaadka lambarada iyo qaar kale oo badan, isla markaana uu akhrin karayo faalada ama qoraalka aragtida dhinaca applicationka ee bogga applicationka ah. Taana ay sidoo kale gacan ka siin karto in si sahlan loo ogaado oo loo basaaso taleefanka gacanta. Haddaba haddii aan soo qaato 16-ka application ee sida weyn looga digay oo laga yaabo in aad aragtaan, waxaa ka mid ah application-ka loo yaqaano Direct Messenger, Private SMS-ka, One Sentence Translator-ka, Style Photo Collage, Meticulous Scanner, Desire Translate, Care Message, Path Message, Paper Doc Scanner, Blue Scanner, Hummingbird PDF Converter, All Google PDF Scanner, iyo qaar kale oo aad u badan oo ay ka mid yihiin Unique Keyboard, Fancy Fonts, and Free Emoticons, Tankram App Lock, iyo qaar kale oo aad u tira badan oo ay ka mid yihiin Mint Leaf Message, Your Private Message. Waxaas oo dhan ayaa loo baahan yahay inaad si weyn uga taxadirto. Haddii aan markana dhinaca iyo wargeyska dalka Press u leexdo oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, cadadiisa 7 soo baxay gaar ahaan bogiisa 4 guuxa shacabka waxaa isoo jiidatay sheeko si gaar ah ciwaan looga dhigay isticmaalka daawada aan lagu qorin waxa ay ku keeni kartaa dhibkii hore mid ka badan. Waxaa qoray qoraa sare Maxamed Shiil.
isticmaalka daawooyinka fudud sida barastamoolka ama embishiliinka iyo waxyaabaha la halmaala ayaa dad badan iska fududeystaan iyagoona marka ku nafisaya marka ay cunaan hase yeeshee dhaqaatiir badan ayaa ka digaya dhibaatada lagala kulmi karo iyadoo ay dhaqtarku uu ku soo qorin ama wax tala ah ka haysan dhaqaatiirta ayaa waxay ku cilaynayaan oo waxay leeyihiin qofka isticmaalaya waxaa laga yaabaa inuu si khaldan u isticmaalo ama uu iska badiyo isagoo rajaynaya inuu xanuunka ka yaraado xaalada noocaas oo kale ah waxaa dhici karta in qofka uu ka dhaxlo caafimaad darro isla markaana uu ku sii siyaado xanuunkii haddaba si looga fogaado dhibaatooyinka laga dhaxli kara isticmaalka daawada waxaa lagama maarmaan ah in mar walba lala tashado dhaqaatiirta u leh aqoonta isla markaana taladooda la qaato si loo helo caafimaad buuxa ugu dambeyn ogow isticmaalka daawooyinka dhaqtar la'aan ay ku keeni karto khatar caafimaad darro ah mar walba isku day in aad la tashatid dhaqaatiirta caafimaadka si ay ku siiyaan daawada ku habboon xanuunka aad ka cabanaysid iyo sheekada kale oo ku saabsan tufaaxa oo la ogaaday in uu isaguna oo bogga toddobaad ah isla wargeyskan dalka press in uu qayb ka qaato ka hortaga cadaadiska dhiigga in uu kor u kaco oo uu qoray axmed geesood maahmaahyo ingiriis ah ayaa waxa ay leeyihiin cunista xabad tufaaxa maalin walba waxa ay kaa kaafinaysaa inaad dhakhtar soo booqato daraasad dhowaan lasoo saaray ayaa waxa ay sheegaysaa in tufaaxa iyo shaaha ka hortag u yihiin cudurka kansarka waxayna daraasadan tilmaamtay in labaduba ay ku jiraan maadooyin si toos ah uga hortagaya cudurka kansarka sida lagu xusay daraasad dhowaan la sameeyey faa'iidooyinka laga helayo isticmaalida shaaha iyo tufaaxa waxaa ka mid a xoojinta difaaca jirka shaaha iyo tufaaxa sare u qaadista awoodda caqliga ka hortaga cudurrada jirka u gudba sidoo kale waxa ay ka qayb qaataan hoos u dhigista miisaanka jirka tamarta tufaaxu wuxuu aad qani ugu leeyahay ama ugu yahay xagga tamarta xabad tufaaxa oo dhexdhexaad ah waxaad ka heli kartaa tamar dhan 95 kilo oo kaloris ah halka haddii aad cunto xabad tufaaxa oo keliya maalintii ay kaaga filan tahay miraha aad u baahan tahay maalintaas oo dhan sidoo kale tufaaxa qani ayaa waxaa ku ah fitamiin C-ga oo kor u qaada difaaca jirka ka hortaga dhiigkarka tufaaxu wuxuu ka hortagaa cadaadiska dhiigga oo kor u kaca sababtoo ah tufaaxu wuxuu qani ku yahay macdanta loo yaqaano potassiumka oo caawiya kontroolka cadaadiska dhiigga yareynta halista sukarowga cilmi baaris la sameeyey ayaa tilmaamaysa in tusaale ahaan haweeneyda ugu yaraan hal xabo tufaaxa cunta maalin walba ay 28 jeer ka halis yar tahay tan aanan cunin tufaaxa isticmaalka daawooyinka fudud sida barastamoolka ama embishiliinka iyo waxyaabaha la halmaala ayaa dad badan iska fududeystaan iyagoona marka ku nafisaya marka ay cunaan hase yeeshee dhaqaatiir badan ayaa ka digaya dhibaatada lagala kulmi karo iyadoo ay dhaqtarku uu ku soo qorin ama wax tala ah ka haysan dhaqaatiirta ayaa waxay ku cilaynayaan oo waxay leeyihiin qofka isticmaalaya waxaa laga yaabaa inuu si khaldan u isticmaalo ama uu iska badiyo isagoo rajaynaya inuu xanuunka ka yaraado xaalada noocaas oo kale ah waxaa dhici karta in qofka uu ka dhaxlo caafimaad darro isla markaana uu ku sii siyaado xanuunkii haddaba si looga fogaado dhibaatooyinka laga dhaxli kara isticmaalka daawada waxaa lagama maarmaan ah in mar walba lala tashado dhaqaatiirta u leh aqoonta isla markaana taladooda la qaato si loo helo caafimaad buuxa ugu dambeyn ogow isticmaalka daawooyinka dhaqtar la'aan ay ku keeni karto khatar caafimaad darro ah mar walba isku day in aad la tashatid dhaqaatiirta caafimaadka si ay ku siiyaan daawada ku habboon xanuunka aad ka cabanaysid iyo qormada kale ee saameynta ka dhalata nadaafad xumida ugu dambeyntiina nadaafad xumida waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool kaamamka iyo goobaha kale ee isku raranka ah nadaafad xumida waxaa ka dhasha cuduro halis ah oo aan bulshada ku baraarugsanayn khubarada caafimaadka waxa ay sheegeen xanuunada laga dhaxlo nadaafad xumida inaysan lahayn daawo doctor cabdiraxmaan cadow amiin oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha
جدها دلك أي مر أو كور هم يجي حنون ذا كلا الشان ذا فتح مدا وحوجري وح كلا الشان حنون كدعونك دعونك وحو كدلع ما لها نذا فدودو أي لدة توصي ذا جواها أي دقين يجين دتك صابرك عي حنون كدعونك وح لقولا كلا قادة وحا لغو kala qaada hadii goobtaas ee nadaafad ka jirin waxa fudaanaysa in si dhaqso leh ku faafo marka aad joogto magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa dad qashinka ka soo fogeynaya guriyahooda waxayna la soo aadaan goobaha dadweynaha sida garoomada kubada cagta wadooyinka iyo meelaha la midka ah sidoo kale waxay dhibaatoan saameysay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho mar aan booqday xaafada Siliga Ameerikaanka oo ka mid ah xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaan kula kulmay dad ka cabanaya nadaafad xumo taa oo ay sababeen qaar ka mid ah dadka degan xaafadaasi dadkii bulaacado ayay ku soo fureen wadooyinka qaar kale caro ayay kor dhigeen wadooyinka taasoo markuu roob yimaado sababaysa in biyihii ay galaan ama ay ku qubtaan xaafadaha kale ee la dariska ah oo ay degan yihiin dad danyar ah oo aan awoodin inay ciid dhigtaan ayay tiri mid ka mid ah dadka degan xaafadaasi hadaba sidee looga hortagi karaa nadaafad xumada iyo xanuunada ka dhasha markale waa kan doktor cadu waa inaad iska fogeysaa qashinka kuna tuurto meelaha loogu talagalay waa inaad gacmahaaga saabuun ku dhaqdaa xilliga aad ka soo baxdo musqusha in xilliga ugu haboon lagu meeyro saabuunta gacmaha dharka iyo waxyaabaha kale ayaa muhiim u ah ka hortagga cudurka warbixinadaasi oo uu qoray jiraa'idka dalka press ayaa u dambeeyay macluumaadka barnaamijkeenan ee wargeysyada caalamka ay idan dhageystayaal iyo daawadayaal kala socoteen aniga maxamed nuur maxamed ayaa halkan idin kala socodsiinayay isla markaana idin soo saaray intaanu barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono barnaamijka bahda oo isku duuban oo waxa ay idinkaga tagayaan oo kala ah zakariye shida aniga maxamed nuur iyo muuse sidaa iyo nabadgelyo iyo nolol kulante iyo qaranimo horumar leh